adigu dawarisa aad ku tilmaantay. In badan baa la maqli jiray ciidamadii mushaar ma qaadan, shaqaalihii dowladda mushaar ma qaadan, adigu hadda halbowlihii ayaad joogtaa, ma ballan qaadi kartaa inta aad joogto in shaqaalaha iyo ciidamadaba aanu mushaarkoodu baaqan doonin? De horta anigu lacag aan hayo oo aan jeebka ku haya ma jirto, waxaase ay nagaga go-an tahay oo hormood noogu yahay madaxweynuhu iyo prime ministerku, wasiirku muxuu haynaana prime ministerku, ra-iisul wasaaruhu, inaan iska bixinno muxuu haynaana mushaarada la siinayo askarteenna, mushaarada la siinayo shaqaalaheenna, waxyaalaha yaryar ee u baahan ee maanta degdega u baahan inaan iska bixinno ayay ku go-an tahay. Priority number one weeyaan in la bixiyo, imika dee waa la bixiyey January, February waa la bixiyey, Marchna iyadoo processkeeda lagu jiro cid walba waa la siiyey. Lacagtan sadda aad labadaas bil ku bixiseen muddo yar baad joogteen, halkee bay ka timid? Waa uun lacag cashuurahaasun bay ka mid ahayd, cashuurahaasun bay ka mid ahayd, yaa waa la bixiyey. Waxaan u malaynayaa anigu inaan imika halkan ka ballan qaada ma doonayo, laakiin waxaan u malaynayaa sidaa ay ku socoto, hadday ku socoto yaa in la bixin doono mushaar, imika la bixin doono wax ka badan la samayn karo. Dadka Soomaaliyeed ballan baa naga dhaxaysa, particularly gaar ahaan dadka cashuuruhu ka yimaadaan, ballan baa naga dhaxaysa. Dalka inaan wada dhisno baa naga dhaxaysa, iyagu ay lacagti keenaan qof waliba intuu keeni karaya keeno. Qawaaniin baa jirta cashuuraha marata, qawaaniin cusub aan imika soo dejin ti weligeed ba jirtay in qof waliba ku dhaqmo, qof wal oo Soomaali oo cashuurta ku dhaqmo. Annaga tana saarina waxa weeye waxay aad noo dhiibtaan inaan dhisno halkay martay, bil walba markay dhammaato iyo markii la nooga baahdo. Waxaad leedahay na aamina, aaminaad baad jirtaa, wadna aamini kartaa? Aamineed la'aan un bay runtu tahay, aamineed la'aan ya wax kale oo jiro jiray waa aamineed la'aan un. Haddaba lacagtii laydin dhiibay dowladdan way gaartay heer la aamini karo oo shacabkiisoo maad maqal madaxweynaha iyo prime ministerku waxay dhahdaan waxyaalaha dagaalka aan kula jira musuqmaasuq baa ka mid ah, security iyo musuqmaasuq iyo poverty, saddexdaa weeyaan gaajada iyo dhibaatooyinka wadanka haysta. Saddexda madaxweynaha iyo prime minister waa iska daba maraan, waa saddexda weyn. I'm from the Solomon Islands. The Australian Department of Foreign Affairs. I'm from Indonesia. I'm from France. Lebanon. Serbia. Russia. I'm from India.